gulaha ugu waaweyn waxa weeyaan in dhaqaalaha ugu dhowey degmadu inta laga soo qaado degmada iyada meel kale looga dooneen ee degmada laga shaqeeyo isbedelada ay ama gulaha taaban kareen ka sheegi karno wax kamid ah de waxay helayaan waxbarashada iyo caafimaadka ba adeegyo iyo dhaqaale aan wada heli jirin waan kale jirin degmada kale jirin isbedelka oo ku talaabsaday dugsigu intii dawladdu ay gacanta siinaysay waxa kamid ah sida dhisidda fasallada oo kale sida qalabaynta fasallada oo kale gunaynta barayaasha iyo macallimiinta iyo waashmaanada iskuulka hawlgala dowladda hoose way nala qabataa shaqada waxqabad fiican badan nala qabataa waxqabadkaas oo ay ka mid tahay waxaan ku rimaxay hayday bilicda iskuulka iyo kormeerka oo waxaan ku rimar walba oo joogtaa waxaan noo soo kordhiyay tayada ardayda oo aada u wanaagsan macallimiinta oo la siiyo gudha hawleed iyo dabagalka macallimiinta habsanka iyo xiisadaha tirada ardayda oo badatay laba tirada fasalada oo badatay saddex tayada waxbarashada oo fiican afar bilida iskuulka oo wanaagsan in la helo dowlad hoose awood u leh inay xanaano barbilo ka bilaabi karto dhisi karto qalabayn karto xaruntan guud ahaan adeegyada ay bixiso oo dhan ama aadaan mushaharaadka ama aadaan dawo keenista ama qalab keenista ama dhistaanka dhammaantood wax naga caawisayeen dowladda hoose degmada Berbera adeegyada xanaanada ay bixiso waxaa ka mid ah adeega bukaan socodka caruurta ka yar shan sano adeega loogu adeegay hooyooyinka uurleyda ah ilaa inta umulayaan dawadaa nala siiyaa cabiraadan u baahan nala siiyaa caruurta hadaanu keenno waa nala ugu shaqeeyaa marka marba talaabo la qaadaba talaabo kale soo baxaysa marka waxaan higsigeygu yahay inaanu noqono kuwa ku filan baahida dadkooda maadaama magaalada mustaqbalka ay weynaan soo fidelso in iminka loo sii calaamadiyo goobta carurta ku ciyaan lahayd hadday kubadda tahay iyo hadday tahay meelaha ku nafsiyaanba park weyn baanu samaynaynaa beer nasasho marka qaybay ku leeyihiin qorshaha aan samaynayno mashruuca weli iyadaan ka maalgelin doono